السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونكسن دا القصة كسو دواذا تبنتي نا برنامج كسو اي سياسة دا هبين والباحي يضنو نو ست توس او قد كينا قد بد او قوة وين اي عاوة برنامج كاي نو قادا دا قد دو نو ايا وحا كمي او قد بيسي بنام بيحي او قوحو جنا او قد مقالة مقدشو كا او لوغا سوهر ارر كا مدحوينها كلا ايا madaxweyne xasan sheekh maxamuud fariimo xasaasi ah ayuu soo saaray oo ka dhana ururka al-shabaab waxaan kuusoo koobi doona noxorka khudbada madaxweyne xasan sheekh maxamuud sarkaalkii ka tirsanaa milateriga ee qaraxyada u fududeyn jiray ururka al-shabaab oo dil toogasho ah maxkamad ay ku xukuntay al-shabaab oo wax u eg sixirkii ugu weynaa ka sameeyey magaalada beledweyne duleedkeeda iyo cabsi xoogan oo soo wajahday dadka reer hiiran rag hubaysan oo dhibaato xoogan ku hayay shacabka magaalada muqdishona gacanta ayaa lagu soo dhigay muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aada ka daawanayso janalkii nagu soo biro oo ka mid naqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee janalkan saaxiibka nagula ah markastaa meel kastoo aada joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa habeennimo ay sii baxayso khamiis jimca ayaa soo galaysa taariikhduna waxaay ku beegan tahay labayo tobanka bisha january sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarney madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka wasiirka arrimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka gudoomiyaha gobolka banaadir odayaasha dhaqanka soomaaliyeed intooda badan shacabka muqdisho fanaaniin wariyaal abwaano iyo qeybo badan oo bulshada soomaaliyeed ka mid a ayaa maanta isugu tegay stadium conis oo hadda loo badelay magaciisa ingineeryariiso stadium oo ku yaala degmada cabdulcasiis ee gobolka banaadir waxaana halkaasi lagu qabtay dibadbax lagu taageerayo guulaha ciidanka xoogga dalka ay ka gaareen ururka al-shabaab iyo weliba sida xiligan reer muqdisho ay isaga kaashan lahaayeen in kooxdan gacan bir ah lagu qabto halkaas waxaa ka hadlay abwaaniin soo bandhigay suugaantooda ku saabsan al-shabaab iyo dhibaatada ay ku hayaan bulshada waxaa ka hadlay gudoomiyaha guud ahaanba beelaha hawiye maxamed xasan xaad kaasi oo sheegay in fursad weyn ay haystaan shacabka muqdisho adeegyada dowlada ay ka agdhow <muchdisho> yihiin <muchdisho> <muchdisho> لو نبه هي هيقف قسطاء أو كحذا سكولو كله إن يجانبر أكو سع قبطان. زدوك ل. هل كاسيو حكى لي رئيس الوزراء كحجانك الصوم كاسيو الشجعي. إن دجال كي قبل وضع بصرة يحود لي. إميك أوسيمري يوم سجواي جولنا يطهي تعصيب. وحوج باقي. شعبك قبل كبنادر. أو يجو دباتح وجنك سوجارين ويرض على الشباب. إن أي دور مهمه. shariif a oo ku saabsan sidii kooxdan dagaalkooda magaalada muqdisho looga dareemi lahaa qaar ka mid a shacabkii ka qaybgalay halkaas ayaa iyaguna wacad ku maray in dowladda ay la shaqayn doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda xasan sheekh maxamuud ayaa halkaasi ka hadlay wuxuuna soo hadal qaaday arrimo dhowra xasan sheekh ayaa marka ugu horeyso sheegay in magaalada muqdisho ay kamid tahay meelaha dhibaatooyinka xooggan ay ka geysteen kooxda al-shabaab uuna farayo shacabka muqdisho waxa uu ugu yeeray garan waaga inay iska soo dhex saaraan si gaar ahaaneed madaxweynaha ayaa ku celceliyey dadka reer muqdisho in looga baahan yahay dariskooda inay ogaadaan qofka xaafadda kusoo kordhay oo aysan garanayn in sahan al-shabaab uu noqon karo oo ay kusoo wargeliyaan laamaha ammaanka ama qofkaas ay wareystaan oo ay weydiiyaan halka uu ka yimid ujeeddada uu u yimid iyo weliba wax uu qabto waxaana uu tilmaamay haddii taasi la sameeyo in meesha laga saari karo madaxweyne xasan sheekh ayaa soo hadal qaaday dilalka ciidamada ay geystaan gaar ahaan dil xanuun badan oo ka dhacay degmada xamarweyne ee gobolka banaadir oo aabba maskiin ah oo ganacsiyar haystay lagu dilay isagoo sheegay in ninkii dilkaasi geystay la xiray oo shan kun oo shilin soomaaliya uu u dilay aadna uuuga xun yahay balse shareecada islaamka waxay ka qabto qofkii qof dila lagu xukumi doono oo la wada yaqaano shareecada waxay ka qabto مدحونا حسن شق محمود ايا شاقي ان محكمة دمانت اي حكون اسكري كتر سنة عيدا كحوق الدالكا غارهان سركال كتر سنة ملتريغا او قرحياد دينجر او ركا الشباب اسلامار كانوحو شاقي قف كستا او كوح داس او خول او دهين دايا انو سن عيدا قف كستا او خول او فضو ان علماء دا او انو شعب او عدوي هاي اهنا ان in maalmihii wacnaa ay soo socdaan haddaba maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogasha ah ku riday kabtan shariif maxamed barqadle ayaanle kaasi oo lagu helay inuu si hoose ula shaqayn jiray kooxdan ninkan oo kasoo mid ahaa ciidamada xoogga dalka ilaa yo dowladii cabdiqaasim salaad xassan waxa uu ka gaaray darajada cabtan isaga oo sidoo kale soo noqday taliyo urur oo lasoo shaqeeyay jenaraal cabdikariin yuusuf aadan dhagabadan abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo uu xitaa noqday darwalkiisa gaarka ahaa ayaan leh waxaa lagu helay dembi ah in gabaarida qaraxyada uu al-shabaab usoo gelin jiray muqdisho isaga oo baabuurtaasi dhigay dhowr goobood oo ganacasi sida village hotel an restaurant iyo weliba meelo kale oo magaalada muqdisho ka mid ah tobankii janary labada kun sagaal iyo tobankii ayuu dhacdadaas sameeyey baar italia agagaarka moolka xamarweyne february afarteedii labada kun iyo sagaal iyo tobankii maqaayada cagaweyne x bilson restaurant sideed iyo labaatankii march labada kun iyo sagaal iyo tobankii xeebtaliyado agagaarkeeda aargada may labaatan iyo todobadeedii labada kun iyo sagaal iyo tobankii sida ay sheegtay maxkamadda weeraradaas waxaa lagu xaqiijiyay inay ku dhinteen ilaayo labaatan iyo todoba qof oo isugu jira qaybaha bulshada waxaa sidoo kale ku dhaawacmay tiro kale oo intaasi ka badan sidoo kale shariif maxamed ayaa eedaha kale ee loo haystay waxaa ka mid ahaa iibinta laba hoobiye oo lixdan ah iyo mid kale oo afartan haba ah islamarkaana rasaastiisu ay ahayd soo qabashadiisa ayaa timid ka gadaal markii laga tixiraacay xiriirka teknolojiyadda kadib weerarkii garoonka diyaaradaha aadan cade saddex io labaatankii march sanadkii tagay ee labada kun iyo labay labaatankii balse waxaa la weysanaa ilaayo novembar sagaali tobankeedii labada kun iyo labay labaatanka markaas oo uu soo galay gacanta hay-adda nabad sugida intaas kadib maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa dhagaysatay maxkamadeynta taliyahan iyadoo fadhigii u dambeeyey lasoo xiray todobadii janari laada kun iyosadeaaatank ugu dambeyn maanta ayay maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay shariif maxamed barqadle ayaaleh dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta ku nafwaayay qaraxyadii uu fududeeyay ee ka dhacay muqdisho sida warbaahinta uu u sheegay gaashaanla sare xasan nuur shuute waxaana loogu baaqay dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka inay ka fogaadaan arintaasi madaxweynaha jamhuuriyadda oo hadlayay ayaa kusoo daray hadalhayntiisa in ninkaas la toogtay uusan wax shaqa a kulahayn ciidanka qofkastoo dhiiga shacabka daadinayana uusan qeyb ka noqon karin ciidanka xoogga dalka ee sharafta badan iyadoo haatan magaalada caasimada ah ee muqdisho ay u muuqato inay galayso marxalad cusub maantana dibadbaxyo xoogan ay ka dhaceen hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay shaqaalaha dowladda ee halkaasi kusugnaaiyo habdhaqankooda inta badan shaqaalihii ka socday wasaaradaha waxay wateen boorar xooggan waxaana hadalhayn culus ay ka dhalatay shaqaalaha oo wasaaradda gaashaaniga ay uga horeeyaan oo la arkayay iyagoo soo xirtay marada sanka iyo afka lagu xirto ee facemask taasi oo ay dadku ku tilmaameen inay tahay cabsi xoogan inay ka muujanayaan arrintan arrintan waxaa si kulal uga hadlay cali cabdi wardheere caliyare guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir kaasi uu yiri waa fulaynimo meeshii ugu dambeysay in shaqaalihii wasaaraddii loo idmaday inay dalka ka horeyso argagixisada ee gaashaandhigga ay iyagu wejiga dabooshaan ayna ka baqaan kooxda wuxuuna caddeeyey intaasi aysan ahayn mid laga filayay oo ay ahayd inay hormuud u noqdaan shacabka cali cabdiwardheere markii tallaabadaas uu qaaday ee facebook iise uu kusoo qoray qoraalkaas durbadiiba waxaa loo diiwaan geliyey inuu dhintay oo shirkada facebook ay hawada ka saarto ciwaankiisa taasi oo layaab iyo hadalhayn kale sii abuurtay ciidamada ammaanka ee dowlada federaalka ah ee soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay rag hubeysan kadib hawlgal qorsheysan oo ciidanku ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan gudaha degmada hilowa ee gobolka banaadir hawlgalkan waxaa lagu soo qabtay ilaayo afar nin oo ahaa burcad kuwaas oo dhac ka geysanayay degmada hilowa sida uu shaaciyey sarkaal u hadlay booliiska qoraalka kasoo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in eedeysanayaasha xiliga lasoo qabanayay ay ku howlnaayeen falal amni darra ah islamarkaana ay dhibaateeyeen shacabka magacyada afarta nin ee lasoo bandhigay ee warbaahintu indhahooda ay ku arkeen shacabkana loo soo gudbiyey waxaa lagu kala sheegay maxamed cabdi axmed maxamed xasan cumar axmed maxamed maxamuud iyo cilmi xaaji hilowle kooxaan ayaa dhibaato culus ka hayay dadka ku nool degmada hiliwaa ee gobolka banaadir iyadoo hadda waxay ka dambeeya gacanta laamaha ammaanka maadaama ay soo galeen ciqaabtooda ay mutaysan doonaan guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono nabadgelyo